waxay adeegsadaan maraafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusdooyo furumaha dagaalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii aan u hirmo hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyay shacabka SSC insha Allah uu ku dambeyn doono gacantayada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waa taariikhdu tahay 8 July 2023. waxay jamhada argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Alla Saxaanood, iyagoo beegsigooda uu ahaa goobaha cibaadada, cisbitaalada, iyo goobaha laga dukaameysto. ku soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC qaatumo qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: dagaal culus oo aan waxba la isku reeban, barqanimadii maantana qarxay ayaa waxa uu si toosa uga soconayaa laba aag oo ka tirsan saldhigga aadka laysugu hayo ee Goojacde. Labadan aag waxay kala yihiin aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Goojacde, dhinacyada ayaana si weyn ugu leh. Madaafiic ayay ciidamada nafl SNM ku gaaceen ay madax xaq u ka ah kuubsana daafiic garaaceen yada ciidamada gubay qayb ka tirsan madifaacyadii ugu xooggalaa ee naflacaariga ee aagga Maraaga. ciidamada naflacaariga ah ee SNM aagga Maraaga tallaabooyin sidaa u sii badan ma aysan qaadin, oo waa goobaha rasmiga ah ee la beegsaday isla markaana la gubay. taas beddelkeeda waxa ay weeraro iyo sidoo kale dagaalo kala duwan ka qaadeen oo caro ay ka muuqato aagaga bariga iyo galbeedka saldhigga Goojacde, waxayna ka caraysan yihiin tallaabada sida weyn u burburisay difaacyadoodii ee ciidamada xaqudirka ay ka qaadeen aagga Maraaga ee saldhigga Goojacde. waxa ay maanta ku talagaleen in ay awooddooda ugu dambeysay isticmaalaan, isla markaana ay isku dayaan inay muujiyaan in ay si toosa u burburin karaan difaacyada xaq u dirirka iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin ama ay xayndaabka loo yaqaano Goojacde iswareega ah ee ay ugu hayaan waxa loogu magacaabo ama loogu yeero inay tahay go'doonka. go'doonka ciidamada xaq u dirirka ay ku hayaan saldhigga Goojacde ayay isku dayeen ciidamada SNM in ay si fudud ku jabiyaan, balse taas waa socon weyday si cad ayaana loo tusay in halkan ay taalo awood aysan waxba ka qaban karin. ciidamada naflacaariga ah ee SNM isku dayadoodii ugu dambeeyey ayay sameeyeen, waxaana si toos ah ay ugu diyaarsan yihiin in ay qaadaan go'aanno iyo tallaabooyin si toos ah ay ku sii burburi karaan. xaq u dirirku ilaa iyo hadda waxay sheegeen in guulo la taaban karo ay gaareen. dagaalku waxa uu ka soconayaa laba aag oo kala ah aagga bariga iyo sidoo kale aagga galbeedka. xoogaha aan helayno waxay tibaaxayaan in dagaalku uu yahay mid culus, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya. ciidamada naflacaariga ah ee SNM awood badan ma hayaan marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. tallaabo walba ay qaadaanna waxay noqonaysaa mid kaga sii daraysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. naflacaarigu waa kuwa siyaabo isdaba joog ah saameyn ugu yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. arrimaha xilligan taagan ayaana waxay ka dhigan yihiin in aan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee la qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si weyn u sii saameynayso nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. naflacaariga SNM xaaladdu hadda waa ay ku adag tahay. saraakiisha xaq u dirirku waxa ay xaqiijiyeen in dagaalku si toosa u socdo aagga. marka la fiiriyo bariga, waa laga kiciyey ciidamada naflacaariga ah SNM oo saldhigooda iyo difaacyadoodiiba kaabiga ayay ku hayaan ciidamada xaq u dirirka SSC. aagga galbeedna si weyn ayaa loo loolamayaa, balse ciidamada xaq u dirirka aaggaas galbeed ku sugan waxaa la filayaa daqiiqadaha nagu soo aadeen inay gaaraan ciidamadii ugu badnaa oo ka tegay duleedka magaalada Alla Saxaanood, isla markaana gurmad ahaan halkaas u xoojinaya. marka ay gurmad ka helaan, waxaa la filayaa in ay xaab qaadaan, meeshana ka saaraan dhaqdhaqaaqa ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira isku dayadooda. hadda ayuu dagaalku soconayaa. hubka magaalada Alla Saxaanood waa laga maqlayaa, madaafiic ayaana magaalada qaybo ka mid ah kusoo dhacaysa. madaafiicdan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay tuurayaan waxa ay ugu talagaleen in ay noqoto
مد جواب واه مدافع دي برقنا مدي ساكت جبي أهم بلوغو بربريي دفاع يدو دي أقم راقا أي سلقة قو جعدي هلا عائية هلالتا أيانا وحا أويا هاي مد ستوس أغم مقانيا مركا لفيريو دنكاس إيو سلقة قو جعدي إيو وحوال بقو لحريرا سلقة إيا تلابو ينكي سكال دول إذا مدى نفل عاريقة أح إي أسنم وحي أمغدان إن سوال باح أي أجبان سوال باللوغة أود بطي دقال هذا السعودة أيال لغو تبيي تلابوين كالدوغون اللا قادو أيال لغة أتكادي قوان والبقو لن عيادو أي قادان يان إيا تلابو والبقو لدقن قلين يانا إياقا أيي جبكو تحي قودة هامبا تلابوين كوا كوا حد أي سن وحبكا قبان كرين لن عيادو وحي سكو أذيك سن يان قوان هذا هبكا إيا سيدو كلا عليسي ذا كالدوغون آئي سساري كرا حق الدرر كمر والبوة اللقاء والبداية هاي سببتو أمتشرتو إلا أي حدا وح قرمدو أي هيلي كران وح حبو أي هيلي كران وح رساسو أي هيلي كران وح أدي جيدا كلا إيق دروريق أه إيه سيدا ماني لها لوقو بها هيا أو هيلي كران إنت بوحا كغفي عن إذا مدى حق الدرر كأه إيه إساسي سراكيشا حق الدرر كوحي شاقين إلا أي حدا حالك الدقالك وين وكسعدو إيه أن وري سيدا توسك أهل لوغو كلا أتكانيني تهي قلبيتك بل سببريقا دقال حوغان أيها كسعدا عيدا دقالك حوغا لكو داحيسي وحق الدريركا أو دفاع يدي إسلام كابيغا كوهايا دولا يانا إن أي تبيان دفاع يداس حالكنا في العاريقا إسلامنا أي إسكو ديان إنسيون أي إسكو حكميان أو أي أسي حيستان دفاع يدو دا دفاع يداسي ما أهان كوالا سيها يسان كرو وانا كوا ستو صدقيق داها نغسو أدن لو تبين دونو مركا لفيريا أو ديريدي عيدا مدن في العاريقا إي آقا باريقا يسيدو كالقاب كاللوغو هرقيي مدافع دا يرساس تنو عيدا دا كالدول سكرة مركا لفيريو عيدا مدن نف العاريقا هي أسنم وحايو مقدان إن ستو صح أي أطا أي أيهين كوا التبردران آقا باريقونا كما بسيجرو آقا مراقا إسنا أود بدن كما لها بل سن مركا لفيريو dankaas iyo aaga galbeedka ee saldhiga goocade waxa ka dhacaya dagaal xoog leh nafla caariguna waxay isku dayayaan in si walba ay awoodooda u soo bandhigaan balse waxa gaaraya daqiiqadaha lagu soo aadan madaafiic iyo sidoo kale hub culus iyo gurmad toos ah marka ay gurmadyadaas ay gaaraan waxa la filayaa in si weyn loo wiiqo wax walba oo la xiriira nidaamkan sanam iyo si shaqeyntiisa sidoo kalena meesha laga saaro nidaamkan iyo in uu ka sii hawlgalo gudaha deegaanada SSC xaaladu waa mid faraha ka sii baxaysa dhinacyaduna ma ogaan karaan waxa rasmiga ah ee socda waxayna u muuqataa in marba marka dambeysa ay sii darnaanayso iyadoo dhinacyadu tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadayaan ay yihiin kuwa xaaladda sii xumeynaya tallaabooyinkaasi ma ahan kuwa sidii la rabay usoo muuqanaya iyo tallaabooyin go'aanna ay ku qaadan karaan nafla caariga SNM waase kuwa calaamada su'aal iyaga saaraya dib ugu diraya tallaabooyin iyo go'aamo aysan waxba ka qaban karin isla markaana tusaya jabka xoog leh ee soo gaaray xaqdirku waayihii la soo dhaafay waxay dhiseen awoodooda marka la fiiriyo ciidamada xaqdirka SSC iyo ciidamada nafla caariga SNMna maanta labaduba waa laba awood waase la kala awood batay oo marka la fiiriyo nafla caariga SNM waxaa lagu hayaa go'doon qaybna waxay soo dhaafil ay yihiin tuulada oo halka xaqdirku ay helayaan wax walba deegaankoodu ku sugan yihiin iyaga ay yihiin kuwa wax go'doomiyay iyaga ay yihiin kuwa ku haya oog nafla caarigi marka sidaas loo eegana awood walba oo nafla caarigu waxay muujinaysaa in ay jabtay liidato isla markaana aysan jirin wax dambe oo laga sii shinsado iyo awood dambe oo laga sii sugayo in halkaas ay ka sii jirto nafla caarigu waa jabeen waa la go'doomiyey wax awooda ma hayaan isku dayadoodii ugu dambeeyay ayaa socda xaqdirkuna waxay sheegeen xitaa isku dayadoodii ugu dambeeyay waxay adeegsadaan maraafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii aan u hirmo hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyay shacabka SSC in sha Allah uu ku dambeyn doono gacantayada bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa taariikhdu tahay 8 July 2023 waxay jamhuuriyadda argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Allaah subhanahu iyagoo beegsigoodu u ahaa goobaha cibaadada isbitaalada iyo goobaha laga dukaameysto waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha bisha cas ee internationalka ah
المنافع ذاك بعدي وحيوير كسو قادين دنك وغوي يا دنك بري وكتش بين لبضبع مركي اي لكل من عيدا مدى حقو ديرك اس اس سي المشاهدين تاه سيدا لغوية قانة تمهدو وحي اديك سيدا المنافع ذا ويكسو قرع عن مقالة ده مركا اللوغة قوس دويو فروما حد دقالكا وحن ورتشينا ان شاء الله هدي الله يدمو كوبكاس قنيمة ده وحلوح يلي شعب كي اس اس سي ان شاء الله هو كدن بين دورا قعان تيادا وحن هلكم بقادين وقدر اياه عيدا مدى قلب كسيدا بين ايه في يدي كم حدا اس ان ام اعجي حسدا وحن لايه واحد قدن ايسا هو اتباد قران وحي ربانا كهر ان شاء الله الا حقيقيو نتيجة كما دنبايستا دقال كحب درهدا يكسو قادة كم هدا أرقق حسادة أسنم شعب وينه SSC وحي كم هدو دون إيسا و أي لابتا كو هايسا وحي سن هلينين دمنا أي سنو هنانينين وحانا آد يا آد يقو علينا يا مر لباد يا مرسد حاضبا واد قران إيسان ما أنت وير ركاسو قادة كبكا ديقا قاري سيدا وقفضو إيه هذا الجواب حتى عندي جان كان بالمر لبعض يمرس الدحات بالفرية واد قوستين مرافع على سور ريسان ونفجوي اللي قدام بيسي إن شاء الله وحنا قدام بين يان إذا مرة حق در في إس إس سي قعنتوا له هذا يد ما تنتين صور وحنا قصور دوينا إذا كي قال فسيدي قبل قاعين وعلي سراكيشي عيدن كي دبابات كي دمانتو وحنا دولة سودو وادا مرلو وادي مرسد حالي مرا فرادو كسودو وادا قبل كيني وحنا لانا هاي فيربو هو اللي اول نواج شوغن هورين نواج شوغن حتى نواج يمادين كما فرم بارد كسودو وينا إلهي وحنا كرس شينا إن شاء الله وحي ربا نوحا راي وحيا وستي ويمانتا وفكتي ودن بيسي وحنا إلهي كرس شينا يا إن قوشا سيلاهي ودن كسيمي إلا كفايدة ستان وبدر وقفايدة ديسان كما فوران مره ما دي مسلح كسور واد اد بان كمان نقيا سرك بتكيني عيدنكا عين انو ما انت نسو غاري او ايو غامينيين دمان سرك شي عيدمدا او هريرها غتوبن وحنو ماينيا فرينتني كو فيلان انتاس او فيلان مصبيحي waxa weey fariintii ugu dambeysay aanu dirinay waxaanu leenahay war caruurta aad soo qalday ee gudoodka ku jira kala bax waad aragtaa maanta wax noo maqan ma jiraan waxaanu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha hadii kale xog baan kaaga saaray in magacaygu waxa weey Yasiin Bashir Jaamac Baydan waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay waxaan u soconaa difaaca gobolka Sool in badan baad afkeeda kala deysan weeyda ciidan xagga ka anagu waxaan u soconaa de halgan waan u soconaa hadalkaan halka ka furanay ma jiro waxaan aad ugu mahadcelinayaa badal soo dhaweysay anaguna waxaan ku soconaa waa loogahay wabilaahi tawfiq waxaan u mahadcelinayaa ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin nagu soo sameeyay maanta anagu nabad qabnayna halkan imaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC ee Khartoum iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hiil walaal ka mid tahay hiil walaal waa marka hawayaan arintaas way idinka mahadcelinayna soo dhaweynta waxaan ku soo koobayaa annaga waxaan wadnaa intan kaliya maaha waa nalaga dambeeyaa waxaan waxaan haysan baa naga dambeeyaa insha Allah waana keeri doonaa ka dambana way isugu dambeeyaan aad iyo